ciidanka talyaaniga qaybta galbeeriga ayaa ku wareejiyay ciidamada baanbeyda booliiska soomaaliyeed hal darsin oo qalabka muusikada ah. munaasabada wareejinta agabka ayaa ka dhacay dugsiga tababarka booliiska, waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka booliiska iyo kooxda baanbeyda isla ciidankaasi. mas-uuliyiin ka tirsan dowladda talyaaniga ayaa warbaahinta u sheegay in qalabkan loogu talagalay in lagu hormariyo ciidamada baanbeyda booliiska oo ka mid ah ciidamada booliiska soomaaliyeed. taliyaha kooxda muusikada ciidamada booliiska soomaaliyeed maxamed cali xalaal ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey ujeedka kulanka iyo waxtarka ay leeyihiin agabyadan kala duwan ee dowladda talyaaniga ku wareejisay ciidamada baanbeyda booliiska soomaaliyeed. oo ka kooban 12 xabo oo hal dirsin. waxaa maanta sharaf weyn noo ah oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay dowladda talyaaniga qaybta ciidanka karbiyeeriga ah inuu maanta noogu deeqay qalab muusig oo ka kooban 12 xabo. qalabka muusikada ah oo qaybihiisa kala dugan u dhammaystiran sida saxofoon, alto, sida aan mataqaanaa korneeta, garlineeto, tromboni iyo baaso, kuwaasoo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay maadaama yani mataqaana dowladda talyaaniga dhanka muusikada waxbarashada ayaga aan ka haysano macalimiinta inay ahaayeen. haddana maanta waan ku faraxsannahay qalabkaas ay noogu deeqeen, waana iyaga mahadcelinaynaa. madaxdayna mataqaana qaranka ahna waa hool ayaga ay ka shaqeeyeen, ayagana waan u mahadcelinaynaa. muuse maxamuud jiiso, bulsha TV, xafiiska magaalada Muqdisho.